waxaan ku siinayaa codkayga naxariis ah. Waxaan kaa rabaa Raaxiil iyo ilmaheedu caafimaad qaba. waxaan ahay umuliso khibrad leh, waxba ha baqin. waxba ha ka baqin, ilaahay wuu naxariis badan yahay, asiga ayaana garabkaaga ah. raaxiil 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 waa suuxday waa suuxday. cunugan ilaali. u ducee raaxiil, ilaahay ducadiina wuu aqbalaa. maxay tahaysaan ma wax un samaysaan? qof baa u gafay Ishtaar, waxaana u jeedaa dhiig iyo dab. dhimasho ayaana meel walba ku fidi doono. holaca iyo balambalkana wuxuu ku dhici doonaa kuwa aanan aaminsanayn ilaahaygeena. midka u gafay ilaahyadeena mar dhow waa la cinqaabi doonaa. waxaan u malaynayaa inuu ilaahyada cinqaabayo. ma maqlaysa in Ishtar kaniisadda ka soo habaaraysa? haa, oo waxa ay lahayd waxay cinqaabta ku dhici doontaa kuwa aanan adeecsanayn ilaahyadeena. see noqota Raaxiil? xaaladeeda way liidataa. wax lee sameey Raaxiil, xaaladeedaadi u liidataa. isdaji, ilaahaan leenahay. ilaahay qadartiisa waxaan ahayna ma dhacayaan. wax lee sameeyey, dadka dhan waxay dhawayaan kaniisadii laga soo habaaray. dadka dhan sii dhawayaan. waayahay, waan arkaynaa qofka awood weyn, ilaaha Raaxiil iyo ilmaha calooshooda ku jiro iyo Ishtar. Raaxiil sii ogaaw, waa soo noqonaa. intee aadaysaa? xaaladeena usaan anaga tegin. isdeji, waxaan u baahanahay inaan keli noqdo. waxaa rabta ilaahigaaga ka soo samayso, laakiin aniga inaan inta iska istaagnaado indhaha le kaa fiiriyo waa inaan wax samaynaa. takhtar, daabo, waxay noqotaba. waxaanba u socdaa takhtarka dhabta ah.
magaalada degan oo dhan way la yaaban yihiin kan maxaan ka sameynaa aniga iyo gabdhahaygan kan maxaan ka sameeyaa maxay ishtar waa laayihiin ishtar waa umliso oo khibrad leh waa runta mudane liibaan ishtar ma uu cadid ishtar waa umliso oo khibrad leh bax soo fiiri ishtar haddii imaanayso waxaa u sheegtaa haddii ay gabadhayda iyo ilmaheeda ay badbaadiso inaan u ballan qaadayo in yacquub magaalada dhanaan ka saarayo kiniisadana inaan meel sare gaarsiinayo bax dhaqso yacquub waxaa ka soo baxay habaarka ilaahyada oo caanay arrintaana waa cadaab oo kaga timid ilaahyada humayo aamus humayo yahay weydii yacquub muxuu ilaahaygiisa caawinaad u weydiisan waaye aniga haddaan asiga aalahay markuu dhibaatada ay qabsato ilaahayga ma iloobi lahayn talaya liibaan waaye qofka isoo diray wuxuuna kuu ballan qaadayaa in uu yacquub magaalada ka saarayo haddii aad badbaadiso gabadhiisa aniga waxay la tahay arrinkan waa fursad aad u wanaagsan shacabka magaalada deganna waxay ogaanayaan awoodda ay leedahay ishtar waana fursad ee hadayacin haddii aad raaxiil badbaadiso shacabka caqiidadooda aad ayay u xoogaysanaysaa dahab ayay kiniisadda ka buuxinayaan raaxiil hadday dhimatana waa isla meeshii oo kale leh dhaaf ha dhimatee waayahay bax u tagee shacabka oo u sheeg inay raaxiil dhimanayso oo ayna u dhimanayso habaar kaga yimid ishtar maxay fursad qaali ii tahay hadday raaxiil iyo cunugeeda dhintaan oo magaaladan raroob yimaado dadka waxaa u caddaanayso awoodda ishtar ay leedahay hadday suuxdanta laga kicinin labadooda way isla dhimanayaan naga tag raacaa badilaaye waxaan rabaa inaan ogaado ugu dambaysta qofkii badinaayo ishtar maa badinaayo mise yacquub ilaahaygiisa waa waxa iska cad inay ishtar badinayso liibaan maxaa saacadaan iigu yeertay oo aad iigu wareerinaysaa arrinka yacquub yacquub wuxuu dhahay waxaan haystaa ilaahay wax kasta awood u leh mau ilaahaygiisa caawinaad ka raadsado muxuu naga rabaa aniga raaxiil nolosheeda gacantaada ayay ku jirtaa ee caabi weligee bislaheenin yacquuba caawinaad kuu soo doonahayo oo kiniisadda caawinaad u soo doonahayo weligee bislahaynin waxaan ku leeyahay waa riyoonaysaa oo riyo ayaad ku jirtaa riyadayda way rumoowaysaa markaad aragto xaaskaaga
iyo ilmaha caloosha ku jiro markay dhintaan. nolol iyo geeri ilaah baa haayo oo ishtar waxba inooma hayaan. aniga ka codsaday ishtar inay imaado maxaa yeelay raaxiil iyo cunugeeda way xanuunsan yihiin. raaxiil qof ay u baahan tahay ma leh oo ilaahay aanan ahayn ee gurigayga iga bax. yacquub buu ku baryaa dhegayso. labadoodaba waa dhimanayaan, cawadeena dhimanayaan. waana arki doontaa awoodda ishtar uu leeyahay markaa aragto qofka aad jecleed oo dhimatay. dadweyne idinka ayaad markaati ka naqan doono markaad aragtaan awooddii ishtar markay caawa xaaskiisii iyo cunug caloosh ku jiray dhintaan oo roob iyo barwaaqana idin yimaad idinka waad arki doontiin. waa kuu digaa yacquubow hadday wax ku dhacan gabadhayda iyo cunugeeda. ilaahow rabbi oo raxmaankeygiyo waa ku baryaa ilaahow raaxiil intaasoo sano ay sugaysay cunugaanayti dhib badan ee u soo martay madaxiisa ilaa iyo magaalada dumarka jooga oo dhan xataa ay caayaan ay wax walba ku tilmaameen ma dhasho waaye xataa ay dheheen waxaasoo dhan ay ku sabartay. iga raali noqo kaahinkii weynaayo caawa yacquub iyo ehelkiisa ayaan qorshe u hayaa meeshaan ayaan rabaa inaan keligay noqdo ee iska bax. ishtarti weyneeday caawada waxaan kaa rabaa in yacquub iyo ehelkiisa raaxiil iyo cunug caloosheeda ku jiro in caawada ay dhintaan. dadka magaalada joogan ay arkaan awooddeeda barwaaqo iyo roob magaalada afarteeda gees dadkana indhahooda ku arkaan awooddaada. ilaahow qadarkaadaa iskale aniga kama baqaayo raaxiil ilmaha caloosheeda ku jira dhimashadooda laakiin dadka caamada ah ee caqliyarada saaxiibku ah ee magaalada jooga ayaa waxay aaminayaan ishtar inay awood leedahay. ilaahow adaa awood iska leh ilaahayow saas darteedii ugu badbaaday xaaskayga ilmaha caloosheeda ku jiro magaaladana tusi awooddaada ilaahayow adaan ku baryay yaa rabbilcaalamiin. qoomkaana raxmadaada ku soo deji ilaahow ka dhig kuwa ku aamino ilaahayow aniga keligay ha igu deenin ilaahow adaan ku tala saartay. xaguu ka yimid aftiinka iyadoo weliba la maraayo saqda dhex habeennimo. raaxiil say isku dayaysaa hadda caafimaadkaaga.
ma kula tahay inuu roob soo socdo? waxay ila tahay inuu cirka la oynayo dhibaatada raaxiil haysato. gugaca iyo biriqda dhacayso waa calaamadaha carada ilaahyadeena. yacquub iyo ahalkiisana cadaab ayay arkayaan. ilaahay ishtaarti weyneed tusi yacquub iyo ahalkiisa holaca iyo balanbalka ku soo deji gurigooda baabii ayagoo dhan. ilmaha raaxiil waaye wuxuuna ku dhashtay caafimaad. habaarkii ishtarne aawe ishtar way soo habaartamaysay. waaku salaanay nabi allah. waaku salaanay nabi allah. salaan alla dhammaantiina. hambal yaan ku leeyahay. hambal ya nabi allah. ilaahay ayaa mahadaan iska leh oo nagu manaystay. adiga iyo ubadkaagana waxaan ilaahay kaaga baryaa caafimaad. waxaan ku sugaynay adiga 11 sano ayaan ku sugaynay. mana weydiinaysid wiil iyo gabar wuxuu yahay? magaciisa waa yuusuf. yuusuf ma magac gabdheeda mise waa magac wiil? sidee ku ogaatay? yaa kuu sheegay inuu wiil yahay? qof ila jooga hal saac ka hor aa ii bishaareeyay oo igu saraystay. wiilkayga dhalashadiisa magaaladana barwaaqo iyo roob ayuu alla ku manaystay. soo dhawaa wiilkayga. raaxiil iyo ubadkeeda way nabad qabaan. maxaa naga galay? fiiri roobka iyo barwaaqada fiiri. magaalada abaar dambe kama jirayso. laakiin ma ogtahay inuu roob ka bilaabmay yacquub iyo raaxiil markuu cunugooda dhashay? raaxiil iyo ilmaheeda run miyaa ma nabad qabaan? haa way nabad qabaan. weliba waxay dhashay ilmo barakeysan oo roob iyo barwaaqo wato. maxaan sugaynaa walahan kadib indhihiina ku aragteen wax walba dad yow arrinkan iyo barwaaqadan waa inaan ugu mahadnaqnaa yacquub ilaahaygiisa. waxaana maanta noo bilaabmay bashbash iyo barwaaqo.
fiiriyahe kiniisadii dabaa isqabsaday, kiniisadii ishtar dabaa qabsaday. run waayo fiir kiniisadda ishtar. mudana taliya liibaan kiniisadii dabaa qabsaday, kiniisadii ishtar kaale arag. maxaa dhacday kuma maqla si fiican. kiniisadda way gubanaysaa. maxaa ku dhacayne sabaxana keena. waa mucjiso roobkii ayaaba dabka sii hurinayo. raaxiil cunug calooshiis ku jira waa dhimaha ay dhahaysay. warnay aadan arkeenin iyadiiaba beddelkeedii dhimatay. mudane taliya xagee aadaysaa? waxaan u socdaa in aan rumeeyo yacquub iyo ilaahaygiisa. waxa inoo sheegtay inuu yacquub uu sabab yahay abaarta magaalada ku dhacday. beddelkeeda yacquub cunugiisa dhalashadiisa ayaan roobka iyo barwaaqada ku helnay. kiniisaddan arag siday u gubatay. soo baxa aan rumeynaya yacquub iyo ilaahaygiisa. maxaan sugaynaa halaan kadib? xaggee aadaysiin? war sugo wax yar. war xaggee kuligiina ugu tegaysiin? war kaaliya diinta awowyaashiina ha ka tegina. roobka iyo raxmadda ee alla ku galadaystay magaalada dadkana wuu ugu cadeeyay in alla maahine mid kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin. wiilkaaga barakeysan ee dhalashadiisa aan ku helnay roobka iyo barwaaqada miyaadan na tuseenin? wax ikhtiyaar ee malihi oo aan ahayn inaan aamino inaad tahay nebi alle. waxaan markhaati ka ahay dhalashada wiilkaaga in magaalada roob iyo barwaaqo ay horseeday. kiniisadina ay gubatay. mana ahan waxaan indhaha ka qabsan karno. yuusuf dhalashadiisa waxay inoo tahay raxmad. waa runtiis waa raxmad. kan kiniisadda iyo baadilkii iyo ishtar baabi'iyey magaaladana ku manaystay roob iyo barwaaqo waa alle subxaanahu wa tacaala. asiga maahina ilaah kale ma jiro. ma rabtiin miyaa inaad xaqa aragtaan? aniga iyo xaaskayga xaqa waan aragnay, horaan u aragnay. waxaana aaminsanahay dadka oo dhanna inay hadda arkeen xaqa.
wax la inkiri kara maahan awoodda dhammaystiran ee ilaahigaaga leeyahay iyo tabardarida ishtar ee leedahay waxayna hadda u imaadeen inay ilaahigaaga aaminaan ee nebi allow ku aftiini qalbigooda diinta alle idinkoo dhan ma ku raacsantihiin wuxuu faris leeyahay haddaba waxaan dhaho iga daba dhaha لقد كفرنا بالأصنام والأوثان وما شاكلها من الآلهة المصطنعة نبرأ منهم أجمعين ونشهد أن لا إله إلا الله الأحد رب السماوات والأراضين نؤمن بأنبيائه ورسله ولا نفرق بين أحد منهم ونحن لهم طائعون ومتبعون waxaa ka soo wareegatay 5 sanadood maalintii uu dhashay nebi yuusuf calayhi salaam ay kaniisadina gubatay shacabka ku nool fadaal waxaa u bilaabmay nolol farxadeysan raaxiil oo ah nebi yacquub calayhi salaam xaaskiisa ahna nebi yuusuf calayhi salaam hooyadiis ubad kale ayay caloosha ku sidaa yuusuf hee hooyo aabbaha maanta shaqada u raacayna haya hooyo ani hataa waan rabaa inaan raaco soo bax intaysan waxba u dhalin oo yacquub aad u jeclaay hadda ee wax u dhashayna jecel waxay u eg tahay bilxa iyo aniga inaan yacquub raacaynin laakiin maxay u raaci leedahay hooyadaa waxaa laga yaabaa inay mashquulsan tahay waxaa laga yaabaa in aysan rabin inay raacdo maxaan ka garan karaa aniga maxaan ka ogahay maye aabbaha aanan jecleen inay raacdo qof aan raaxiil ahayn shan iyo 10 sano ka hor markii ugu horreysay aan ku arkay waxaan kugu arkay oo aan ku kulannay ceelkan ma xasuustaa waa xasuustaa maxaa xasuusuwaay waa markii aan ogaaday inaad tahay wiilka eedaday aniga xataa markaasaan ogaaday inaad tahay gabadha abtigay markaas soomaha markuu jaceylkeena bilaabmay aabbahay iyo hooyaday xataa inaan ku guursado ayay ila jeclaadeen nabad aan baxne wiilasha way naga dheereeyeen markuu aabbahay liibaan uu ogaaday inay jeceshahay oo arabtay inay guursato wuxuu kugu xujeeyey inaad 7 sano ariga u raacdid anna waa ka ogolaaday laakiin markaan 7 sano u shaqeeyey walaasha liya ayuu ugu mehriyey waxay ahayd jidka keliya aad igu heli kartid maxaa yeelay dhaqanka ayaa ah in gabadha weyn oo joogto tan yar aan la guursan karin
sidaas darteeda ayaan 7 sano kale ariga u raacay si aan adig kuu guursado laakiin ma oga asiga haddii oo 7 sano idhi lahayd waan ka ogolaan lahay